بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين halkan maanta annaga ka soconaa jamhuuriyadda Jabuuti oo nimidnay dalkayagii koobaad ee aabaha nooha oo Soomaaliya maanta nabada waxaan leenahay mudana madaxweyne mudana guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka Maxamed Mursal waxaan leenahay waxaan niisinaa oo niga sindaa dowladdayada Jabuuti ugu horeeyo Alxaaji Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu fariin culus oo sidata isaga iyo duqa isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jabuuti waxay nii soo direen duco kashka iyo laabta ka soo gooday oo tilmaamaysa walaalnimada iyo aabbanimada dalka Soomaaliya ee aabahay naga tahay taasoo noo ah annaka maanta farxad weyn noo ah oo ay ku tahay uu aabahay Ismaaciil Cumar Geelle isagoo geed hoose iyo geed sareba u fuulay oo mararka qaarkood annagoo nahna mudana madaxweyne dee xagga Jabuutina mar soo eeg uu isagu yidhaahdo Soomaaliya abaalkeegii hal dhibic awli maan cilinna u kaafsa waxay annaka maanta shucuur aad noogu beeraysa oo in baan haysa waxay naga haysaa oon jecelahay maanta oo soo baxay hadal hore loo oran jiray ahaa war waddanka Maxamed oo soo gaar dee maanta waxaa soo gaaray waddankii Soomaaliya laba Maxamed baas ugu timid marka hadda waxaa noo soo ifay inay Soomaaliya labadii Maxamed soo gaareen oo Ilaahayna hirgelinayo ay nabad iyo barwaaqo ku waareysan niyadeedu ku jirtaa marka waxaan leenahay mudana madaxweyne maanta adiga oo socdaal dheer ka yimiday hadal badan halkan kama oolayno waxa kale oo annaga noo raaca aniga ah nin ka soo baxay gobolka Cartaad carta oo walgelinaysiin anaga ka soo baxay waxaad ducada niigsino iyo ducada niigsana annagana duca nooga timaadeen waaga timaadeen Soomaaliya carta awal gobol ma hayn maanta waxay noqotay gobol ducadiinni baa ku helay marka waxaan leenahay laba Maxamedow nabigana waa lagu salinay waddankii Soomaaliya oo hirgalay maanta waxaa gacmaha isqabsanaya saddex dumar markii bariiska karinayaan dhambadheerigada baadiyaha saddex dhardhaar baa jira saddexdii dhardhaar maanta waa haween Xasan Cali Khayrle iyo madaxweynihii iyo madaxweynuhu iyo Mursal saddexdii dhardhaar maanta way heshay Soomaaliya joogna marka saddexdii dhardhaar way hirgashay Ilaahayna hirgeliyay annagu daawal ma fayoobaneen qof aabihii buko dee fadhuuma yaallo waxaan meelkaas uga dhacayna waxa weeyaan aabahayo oo buka Soomaaliya waa aabahaygii weynaa waxaan magaca Soomaaliya ku hadlay Soomaaliya aabo walaal annaga waxaan haydeen aabahay aabahay hadduu bukana annagu caafimaad ma qabno laakiin maanta waxaan arkaynaa caafimaad insha Allah annaguna caafimaadna waana maasatiin